كلان كانوا يسوي ماذا مانتا سياسيين علمودين هوين يقيبها كلا دون يبلش هذا كسر جذا قبل هذا جبوين كبنادر يكون فرق البيت سوماليا أي على قوت غير يي حكومة رئيس الوزراء عمر عبد الرشيد ومالين كهر لقوا واقعي عمني كلا دون أي كلان ككهلي أي شيء جن يادو تغير تينهين حكومة عصبة سوماليا يجون كعصا ذي برلمان كسوماليا إن سيشور الله أنا أيوان صحيان حكومة داسي مركو غوريسا وحن تغير أدي أض بلار مشيدينا دولة الصومالية مدحوينها رئيس الوزراء هي حكومة ديس أنت هو حير راعة برلمانك وحن قعد صرنا صومالو دباتو يبان بيسامر تهدد نكوزرته معلم بينو يلا هذا من ولي لومات دنا إياه هبل بلغت كي هبلا يلا يجت كي ولغة في عينه وحن قعد صرنا برلمانك الصومالية إن الشيء شروط الآن ku ansixiyaan xukuumadda ay soo dhiseen madaxweynaha ugu soo dhisay ra'iisul wasaare Umar Cabdirashiid dawladda la sameeyay uu sameeyay Umar Cabdirashiid dawladdaas waan taageereyna waan ku faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha dawladda uu noo soo aqbaday ee uu noo soo sharxay aad baan ugu kalsoonahay waana soo dhaweeyna marka koobaad waxaan soo dhaweeyneena xukuumadda uu soo dhisay ra'iisul wasaare Umar Cabdirashiid iyo isaga laftiisaba waa soo dhaweeyneena wa sawax shukran qofna waxaan soo dhaweeyneena ninkii loo oran jiray wasiirkeena Xuseen Cabdi Xalane iyo wasiir kuxigeenkaba nuxurku afar qodob weeyuu ahaa waa koow dadka halkan isugu yimid ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubaland ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka soo jeeda Banaadir waxay isku imaadeen saddexdan qodob ay ahayd koow taageerista dhismaha golaha wasiirada ee cusub ee Prime Minister Umar Cabdirashiid uu soo magacaabay in la taageero qodobka koowaad bay ahayd qodobka labaad waxay ahayd si gaar ah waxaan u taageerinaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo wax badan oo badan fanaanka maaliyadda wadanka ka qabta qodobka saddexaad wuxuu ahaa muhiimka ah in baarlamaanka Soomaaliyeed aan ku codsano inagoo shacabiga Soomaaliyeed oo dadkay matalayeena in xukuumadda cusub ee Prime Ministerku uu soo dhisay in si degdeg ah loo taageeyo yani codka kalsoonida loo siiyo qodobka saddexaad waa kulankii ugu horeeyay ee lagu taageerayo xukuumadda ra'iisul wasaare Umar Cabdirashiid oo maalin ka hor lagu dhawaaqay Cabdullaahi Axmed Nuur Universal TV Muqdisho